kulan lagaga hadlayay sidii tababar aqoon karis ah loogu qaban lahaa golayaasha deegaanka la doortay ayaa waxa maanta lagu qabtay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland. Kulankaasi oo soo qabanqaabiyay macadka dawladda hoose oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland, waxaana kulankaasi ka soo qayb galay xubno wasiir ah oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland. Wasiir Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland, ayaana faahfaahiyay kulankaasi wixii lagaga hadlay. Dabadeedna waxaan ku talagalay inaan tababar loo sameeyo golayaasha deegaanka qaranka u soo baxay oo maxaan ku dhahdaa in lagu tababaro howlahooda iyo waajibaadkooda si taa loo fuliyo. Lagama maarmaan waxaa noqotay wasaaradaha howlahaasi ay xilka weyn ku leh ee qaybna ka ah barnaamijka la yidhaahdo JBLG iyo barnaamijka maamul daadejinta iyo hay-adaha dowladda ee kale ee barnaamijyada maamul wanaagga iyo maamulka maxaan ku dhahday hagaajintooda inay qayb ka qaataan. Waxaa kaloo isaguna shaqo yar inta u baxay wasaakay nala joogay wasiirka horumarinta maaliyadda inay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo hay-adood ay isu timaado, dabadeedna aada iyo aada loo lafaguro barnaamijka aynu doonayno inaynu siino maamulayaasha hadhowta inoo maamulaya degaamada iyo degmooyinka dalka lasoo doortay. Waxaynu ognahay 23 degmo doorasho dalka ku mid ayuu dalku ka kooban yahay. 23 degmo doorasho may suuragelin 3 degmo inay kasoo baxaan gola deegaan. 20 kale waxaa kasoo baxay maxaan ku dhahday gola deegaan baa ayaa kasoo baxay 20ka gola deegaan. Waxaynu isugu geynaynaa meelo aynu isugu ururinayno oo aan islaanahay waa lagu tababarayaa afar meelood baan isugu geynaynaa. Hadhowta 4 meelood baynu isu qaybinaynaa. Qolo waliba barnaamijka intay leedahay bay soo diyaarinaysaa. Aada iyo aada waxaa saakiya, aada iyo aada si mug leh oo miisaan leh oo aqoon leh oo waayo aragnimona leh ayay maxaan ku dhahday mas-uuliyiinta halkan joogta usoo jeediyeen noocyada tababarka aynu doonayno inaynu golayaasheenna siino aynu ku tababarno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa wasiir ahaan kasoo qaybgalka. Xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isowlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna Islaam yuhu maanta ku xasiliyee. Dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee e-dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega e-dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil Group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil Group.